أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوال ورقة صباحنمي أعلن سيدة ميديا وصباحنما أحد أخضب حساسية ينوصو صعلو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية قرح حوقاً أو حالي لقود دلي ورية عبد عسيس أفريكا أقاسمها الراديو مقدشة يا أقاسمها تليفيشن كقرن كواسنا داوا عرسو قاري ورركي وقدم بيا يا كسو بحيا هساءها تهدي أنكوه الرأي السياسي عانا هسل مركاسين النبط إينا اللصو شقية أيا برتي سقار كفيسبوك وحاوكو إيديي إن دي كاسي أي كدن بيين فاد ياسيني مدحوينا وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجو وحاو نيري من دمان ايوا او دونتي الله نحاريستي وحا حالي كدنتي ويرد قرشيسن وليا عبد عسيس افريكا او اه اقاسي ماه راديو مقدشو وحا او يروا جيسي الدقال ادق لصو قلي ارقق حسادة او روكال شباب weerarka lagu dilay ma ahan mid qarsoon waxaana mas'uul ka ah ayuu yiri madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo iyo wakiilka argagixisada ee dawladda federaalka Soomaaliya Fahad Yasin Haaje Daahir si kastaba ha ahaatee siyaasigaani ayaa si toos ah ugu weeraray qoraalkiisa in farmaaji Fahad Yasin ay ka dambeeyeen dilkii xalay sida weyn looga wadanahay agaasimaha raadiyo Muqdisho ama wariye Cabdi Casiis Afrika isla markaasina soo saari jiray barnaamijkii loo yaqaanay Gungaar Allah u naxariistay waa la xaqiijiyay inuu geeriyooday agaasimihii raadiyo Muqdisho wariye Cabdi Casiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa ku dhintay qarax xalay ka dhacay intuu dhaxeysa isgoyska Jubba iyo taalada daljirta Daason ee magaalada Muqdisho qaraxa ayaa lala eegtay gaari ay la socdeen agaasimaha telefishinka qaranka iyo raadiyo Muqdisho sharmaarka Maxamed Warsame iyo Cabdi Casiis Maxamuud Guuleed Afrika oo u weheliyay darawalka gaariga qaraxa ayaa waxaa fuliyay qof ismiidaamiyey sida ay xaqiijiyeen booliiska Soomaaliya sida laga soo xigtay booliiska gaariga ay saarnaayeen agaasimayaasha oo ka yimid dhanka iyo boondheere wadada Busley ayaa waxaa hal mar daaqada gaariga ku booday oo qabsaday qofkii isqarxiyay isla markaasina qaraxa sida ayuu ku dhacay allaha u naxariistay waxaa isla goobta ku dhintay Cabdi Casiis Afrika halka sharmaarka iyo darawalkii gaariga uu gaaray dhaawac culus waxaana loo qaaday isbitaalka sida wararku ay sheegayaan وزير كحيقين كورفا فنت عبد الرحمن يوسف العدالة ايا قرال اوصور ديجي فيسبوك ييري الهي هون نحاريستو ولال كي عبد عسيس افريكا وحو اها هل يي قران كبحي ولال ايو ساحيب ايو وين ايو اها ايو العدالة كو يري قرال كيسا عبد عسيس افريكا ايا هدى كور داوا عروس او كسو غاري خساس اي كفرين عيدن كدولة دا وحونا عافما دو اري دالك بلجم كاو مدوكو نولا وحونا مقدشة كو سولابتي دورسنا كهر Cabdi Casiis Afrika ayaa qaban jiray barnaamij lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareysto xubnaha Al-Shabaab ee u soo goostay dhanka dawladda ama ay soo qabtaan ciidamada kaasi oo xub badan ay ka bixin jireen si kastaba ha ahaatee geeridiisa dad badan ayaa ka tacsiyeeyay dhinaca kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo magacaabay guddi cusub soo saaray baaq culus Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi heer wasiiro ah oo u xil saaran ugurmadka dadka la ildaran abaaraha ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya guddigaani oo ka kooban 7 wasiirood ayaa kala ah koo wasaaradda gargaarka 2 wasaaradda maaliyadda 3 wasaaradda qorsheynta 4 wasaaradda caafimaadka 5 wasaaradda beeraha 6 wasaaradda caafimaadka 7 wasaaradda biyaha ra'iisul wasaaraha ayaa faray guddiga in ay si degdeg ah u hawlgalaan oo ay daraasad dhab ah ku sameeyaan xaaladda dhabta ah dhinaca kale Roble ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay u istaagaan samada bixinta dadkeena la dhibaataysan abaaraha daran ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xusay doorka shariifka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gurmadka xaaladda degdega ah ee ka dhaca dalka iyo garabsiinta dadkeena nugul waxa uuna tilmaamay in xilligaani baahi weyn loo qabo sidii loo midayn lahaa loona dardargelin lahaa gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgashadaan khayraadka ceegaaga dalkeena si uu kor ugu kaco wax soo saarka dalka loogana baxo saboolnimada iyo duruufaha nagu xeeran ayuu yiri Roble Roble ayaa ka warbixiyay kobaca fursadaha maalgashiga ee dalka iyo sida ay muhiimka u tahay in ganacsatadeenu ay u mideeyaan cududooda iyo caqligooda oo aas-aas u ah horumarinta dhaqaalaha iyo shaqaalaynta dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu yiri Roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilka qaadis culus ku sameeyay wasiirka arrimaha dibadda isla markaasina magacaabay agaasimaha fila Soomaaliya saaxiibka dhow ee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Roble waxaad moodaa in lagu amray ninkaasi xilka qaadistiisa isla markaasina uu magacaabo
أجاسمها مدحتو يدا رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلا أي حلك كقاضي وزير كأرمه دي بدأ يسكاش عالمي محمد عبد الرساق وحون حلك سئو مقعابي عبد السعيد موسى علي روبلا أي سيروك لحلك كقاضي وزير كحيقين كأرمه دي بدأ وحون حلك سئو مقعابي محمود عبد حسن بيكوس قرال كصوبح يحفيس روبلا أي لغو يري وريكتا وصو ساري رئيس الوزراء مدن محمد حسين روبلا أي وزير كأرمه دي بدأ يسكاش عالمي ugu magacaabay mudane Cabdi Saciid Muuse Cali halka wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay mudane Maxamuud Cabdi Xasan Beekoos ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kala ah Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa iyo Xuseen Maxamed Sheikh Xuseen Badni oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo dib u dhiska xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku timid si lama filaan ah imana cadda waxa dhira geliyay si kastaba in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa muujin karta in Roble uu aad ugu dhawaaday madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhawaan ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyay Cabdi Saciid ayaa ka mid ah ragga aadka ugu dhow madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna ku magacaawnaa agaasimaha madaxtooyada oo laga dhigay markii xilka la taliyaha amniga qaranka oo uu hayay laga qaaday loona dhiibay Fahd Yaasin Xaaji Daahir si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Farmaajo miyaa sixray dhinaca kale war xasaasi ah wasiirka arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday oo shaaciyay sheeko ka duwan tan Roble isla markaasina fadeexad culus bannaan ka soo dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday inuu la yaabay xilka qaadista uu maanta ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble Maxamed Cabdirasaaq ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in toddobaad ka hor uu iscasiladiisa u gudbiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sheekada ku saabsan in la bedelay aad ayaan ula yaabay si la mid ahay qof kasta oo kale balse waxay daba socotaa yaboh iscasilaad oo aan u gudbiyey toddobaad ka hor aniga ayaa qof kasta la socodsiin doono marka waqtigeeda la gaaro hase yeeshee aad ayaan ugu faraxsanahay inaan u adeega qaranka Soomaaliyeed bedelkeedana waxaan dabcan u rajaynayaa qeyr ayuu bartiisa Twitterka ahi af Ingiriis ku soo qoray qoraal ka soo baxay xafiiska Roble ayaa lagu yiri wareegta uu soo saaray ra'iisul wasaare Roble ayuu wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xilkii kaga qaaday una magacaabay Cabdi Saciid Muuse xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku timid si lama filaan ah imana cadda waxa dhiira geliyay amaba sababay si kastaba in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa muujin karta in Roble uu aad ugu dhow yahay madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeed oo iclaamiyey doorashada 11 kursi oo golaha shacabka isla markaasina iska soo hordhigay ragga ugu jilibka culus baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Jawaari guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa iclaamiyey doorashada 11 kursi oo ugu horreysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ka soo galaya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu yiri waxaan guddiga doorashada heer federaal ku wargelinaynaa liiska kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee aan qorsheynayno inaan qabanno toddobaadka soo socdo kuwaasi oo kale ah hab 193 waxaa horay ugu geeriyooday xildhibaan Maxamuud Maxamed Bono eber 41 Idris Cabdi Dhaqtar eber 42 Hani Maxamed Aadan eber 171 Iimaan Cabdullaahi Cali 154 Sareedo Maxamed Cabdullaahi 180 Daahir Cabdi Cabdullaahi 171 Fuusiye Maxamed Sheikh 182 محمد مرسل شيخ عبد الرحمن 103 محمد عثمان جواري 213 يعقوب علي احمد 189 شيخ آدم مدوبي رقاني ايا اه رقا اوغو عل عروس اي كسو بحيا مامولك كوفر قلبيت كوفر قلبيت ايا نقطي مامولكي لباد اي اعلامي دورشدو كراستا كميدا حلبانا وقلها الشعب كوحانا كوريي قلبو دوغو اعلامي دورشدو shan kursi halka guddiga doorashada kuraasta Soomaaliland uu qabtay doorashada labadii kursi ee ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.